weli Soomaaliya waxa ka taagan muran la xiriira doorashooyinka arintaas oo la xiriira doorashada aqalka madaxtooyada iyo waliba ururada la furayo labadaas ka horeynaya mucaaradka ayaa ku doodaya in hadda ay taagan tahay doorashadii aqalka madaxtooyadu halka xukuumadda iyo xisbigeeda kulmiyana uu sacabatumaya in ururada in la furo ay waqtigeedii hadda taagan tahay haddaba cabdillaahi dahab oo ka mid ahaa siyaasiyiintii u horreeyey ee in ururada la furo dabada ka riixayay ayaa hadda dhinacayga fadhiya oo aan jecelahay bal in ugu horreyn aan weydiiyo maadaamay ahaayeen urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee arrintani shaaciyey waxa ay iminka arrintaasi uga gaabiyeen ee xafladihii waaweynaa ee ururkaasi lagu taageerayay amaba lagu shaacinayay ay u qaban waayeen ayaan ugu horeyn jecelay inaan weydiiyo arrintan su-aashan aad weydiisay badriyow waanu ku jirnaa hawshani hawl ballaadhan weeye muddona waanu ku jirnay sanad iyo bar laba sano in ku dhow bay socotay maantana weli way socotaa iminka uunbaa guddigii lagu dhawaaqay oo la sameeyey in loo qalab qaato qaabkii doorashada loo geli lahaa marka annagu waanu ka duwannahay runtii qaabkan iminku wadna waa qaab concrete oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka laga soo dhisayo aasaasayaal kuwaasaa noqonaya marka liiska aasaasayaashaanu wadnaa dhammaystirkiis markuu dhammaystirmana ummaddan la wadaagi doonaa dabadeedna maalinta dambe xafladda markaanu dokumentiga xareenna kadib xafladda dahfurka ayaanu hadduu ilaahay yidhaahdo aanu keeni doonaa wixii aanu halkaa ummadda kaga duwanin xisbiyada kale ama ururada kale ee dalka ka jiray waxaan rawadnaa markaa waxaanu aada usoo bisleynayno oo kashankii baanu ku jirnaa marka waxaanu jecelnahay insha allahu inay noqdaan wax inaga mara oo ummaddu waxay u baahnayd ah oo baahida hadda taagan waxa weeye urur baa la furay xisbi baa la furay ma aha waxaa kaga bedelantihin waa su-aasha koowaad imanaysa siyaasi cabdillaahi dahab horena mucaaradkaadu waad uga soo mid ahayd markaa maxaad isleedahay arrintan ururada in la furo way u diidan yihiin ee aad adigu bal inta ogaalsha aad arrintaa ka sheegli ogolaansho aada u ballaadhan bay ogolaadeen ogolaanshihii baana la wada ogaa soomaalilana kaasi ogeyd welina may diidin baan filaya si officiala umay diidin laakiin iyagu waxay didmo ka qabaan oo ay sheegeen oo qoladii international communitygan u sheegeen lana maqlayay inay maaragtay ka hadleen doorashada inay xilligeedu ku dhacdo weliba ta madaxtooyadu inay welwel badan walaac ka qabaan ayaan arkayay taasina waxa weeye waxay ku xidhan tahay commissionka qaranka iyo siduu u sameeyay kala horeynta ama maaragtay schedule-ka loo baahan yahay qaabkay doorashooyinka u dhacayaan kala horeynta markaa commissionka qaranka markuu sameeyo isaga ayaa dee shaqadaa iska leh iyaguna waxay tahay inay isaga sugaan oo iimaansadaan markaa wax lagu diido ma qabo oo dhibaato inay jiraan dadka si idinka idiin dhaliisan waxay leeyihin doorashadii ayay caqabad ku yihiin in doorashadii aqalka madaxtooyadu ay xilligeedii ku qabsoonto marka taa maxaad ka jawaabi lahay dad badan oo biyadiidsan maanu arag somalilan boqolkiiba 80 arrinkan way soo dhaweysay xisbiyadii qaranka way soo dhaweeyeen ummaddu waxay u aragtay wax wanaagsan inaan wax wanaagsan wadno waxaad ku garanaysaa xukuumaddii baa aqbashay xisbiyadii qaranka aqbalay waa la wada aqbalay waa lasoo wada dhaweeyey wax laga diday ama la diiday maaha sababtuna waxa weeye wixii sharci bay noqdeen markay sharci noqdeenna baahidii baa timi in loo baahan yahay in sharcigaa la dabaqo loo baahan yahay waxaan isdul saaran ama kala guristoodana hay-adeen u leenahay wax dhibow halkaa ku jiraan ma jiraan marka inta shaydaanka layska naaro in aynu dalku si horo inagu socdo maxaynu joognaa meel wanaagsan doorashooyin baynu qabsannay dunidu waynu soo eegaysaa haddeertaa buqcaddeenan ummad badani ilaahay tusay wadajirkeennaynu wax ku qabsan karnaa wax dhibow hadda inaga dhacay ma jirto doorashooyin aad u qurux badan baynu ka soo baxnay kuwa qurux badan insha allah waynu gelaynaa kala horeynta doorashooyinkun wax dhibaato inuu keenaysa ma jirto soomaalilan horey uga dhici jirtay marka anigu wax badanoo laga dido meeshii yaalla iima muuqdaan waxaan qabaa uun in laisfahmo ween lasoo wada fadhiisto si ballaadhan loo sheekaysto iyadoo laysu laabxaadhayo dhibaato aana jirin laisweydiiyo waayo soomaalilan waxa weeye weligeed waxay ku shaqayn jirtay erey ah cun iyo cun oo mataqaana gacmo isweydaarsi iyo wadahadal bay waxaydu ku wadatay wadahadalka iyo isgacmiswadaarta in lagu wado oo arrimo aan inaga gelin meelaha qaar aan inaga gelin waayo haddii la wada hadlo oo hanjabaadi socoto un iyadoo tuhunkaasun laysku maaragtay maagayo dhibaatadeedii leedahay marka waxaa jirta wadahadalku wuxuu furaa khaanado badan oo runtii hadda xaniban bu furaa waad ogtahay imika xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddiiba dhinac bay kala fadhiyaan marka idinku
سياسي هان ما كشقة ينسان إن سكسور دويسان أو أتتنا عيد الله كلا فرديا على رتاس قاضي يسان قاضيين لا يلحد نوان هو خصبنا إن السودي مادو هاد أور لا يهي حسبي لا يهي حكومة لا يهي يقول إن الغور فريستو شرعي له كان سمو وحق شرعي نفر نوض نوض يلو والله وضع قاصع نوض دقيقة وحي كلا نوان سوتش تدرينه لكن وحي إن كل شيء إن شرعي هامشي يالي مرك الله أقبل قفل بناء وسكت هاجو هلك جهبون كجاهدو أنا وحنا قبل سلوك إن نشرين إن أنا جانا واجب النصارى واجب كأسس كتير كانوا ونلاينا وضي أضيال ماشي شو جه دارنا ونلاينا لكن وحنا أرجنا دي بلاي شرته ما شرته هرت يجوا هو ضحلين وما تقعنا جوجل هكوض فلسطين وما تقعنا وحنا هي أداء عليه هي أداء علينا اللود داي شرعي جانا هالوافد شيء